wasiirada wasaaradaha caafimaadka sidoo kale howlaha guud ayaa socdaalin dhaydhayna ku soo maray qaybo ka mid a isbitaalada magaalada Burco oo xilligan ay buuxdhaafeen dad tiro badan oo ay soo riteen shubanbiyood. Wariyeena Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warkan inooga soo diray Burco. Wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo howlaha guud ayaa maanta soo kormeeray xarunta lagula tacaalayo dadka uu saameeyey xanuunka shubanbiyoodku. Wafdigan wasiirada ayaa booqday dugsiga lagu barto caafimaadka, halkaasi oo lagu xakameynayo xanuunka shubanbiyoodku, waxayna soo mareen goobaha ayaaliin dadka uu ku dhacay xanuunka shubanku, iyaguna midmid u dul istaagay. Intii uu kormeerkaasi socday, waxaa warbaahinta la hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Tawdheer, Dr. Yuusuf Dirir, isaguna ka warbixiyey xaaladdu halkaan marayso. Halkan waxaa yaala dadkii ay ku dhaceen shubanbiyoodku, alxamdulillah rabbil caalamiin, si fiican ayaa loo daweynayaa. Dad badan ayaa dadaal ka sameeyey goobtan, oo ay ugu horeyso Faadumo Cismaan Sacaad Wasiir oo ah agaasimaha iskuulka tababarka kalkaaliyaasha. Waxaa kaloo jooga dad badan oo soo halgamay oo kasoo shaqeeyey gobollada dhulkii ay ka dhaceen shubanbiyoodka oo dhan. Oon ka magacaabi karo Dr. Cabdilaahi iyo Dr. Jaamac oo meel walba tegey oo uu shubanbiyood ka dhacay, oo iyaguna iminka halkan ka shaqeynaya hawshooda ku jira. Waxaa jira dad badan oo neersa oo iyaguna saasoo kale howlo badan uga soo qabtay meeshan. Alxamdulillah rabbil caalamiin, shubanbiyoodkii uu naga soo dhammaaday gobolka haddii la eego dhinaca miyiga ama tuulooyinka, iminka wuxuu kusii hadhsan yahay magaaladan Burco oo uu ka jiro shubanbiyood. Sidaa daraaddeed, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa warbaahinta u sheegay dadaalka ay wasaaradda caafimaadku ugu jirto xakamaynta xanuunka shubanbiyoodka. Muddo hadda laga joogay imika laba bilood baan waxaan ku jiray la dagaalanka shubanbiyoodka oo waddanka ku baahay, oo dagaal badan ay la gashay wasaaradda caafimaadku, ilaahayna uu nagu guuleeyey. Hawshan maantuna waxay tii ugu dambeysay ee aanu qabanay maalmihii ugu dambeysay, oo aan isla annagoo baaqi iyo xogtii aanu diray caafimaadka dibadda u diray ay noogu soo gurbadeen bilaha ururka federationka bilaha cas iyo laanqeyraha cas ee caalamku, oo dhakhaatiirtan iyo qalabka halkaa yaallana arkiseen ay keeneen, kuwaasoo ah ay taasoo idinka markaati ka casa inaynan dad go-doon ahayn ee dad caalamka o dhan la shaqeynaynu nahay. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa federationka isutaga laanqeyraha cas iyo bilaha cas oo gurmadka wax ku oolkaa oo waddanka meelaha shuban ku jira dhan sabaleygan gaarsiinayay. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Salebaan Ciise Axmed Xagle Toosiye iyo wasiirka howlaha guud guriyeynta iyo gaadiidka Soomaaliland Cali Mareexaan oo goobtaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey safarkoodan iyo waxyaabaha ay ku soo arkeen xaruntani. Runtii wasaaraddu iyadoo ku shaqeynaysa amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay samaysay dadaal aada u weyn intii xanuunkani bilaabmay. Waxaanu aad u xakamaynay in cudurku aad u faafo, waxaanu la dagaalannay in dhimashadiisu badato. Ilaahay mahadiis, ilaahay baa mahad leh inta qof ee xanuunka ku dhacay oo 10,000 ka badan iyo dhimashada oo aan 200 gaarin waa wax lagu farxo waddanka oo dhan waxaa loogu farxo weeye. Burco ilaa hadda dhimashadu waa dhowr qof, isiduwe waa 12 qof, laakiin xanuunka waxaa usoo dhacay 2,500 way gaadhaysaa. Waad garan kartaan markaa sida wasaaraddu u dadaalayso. Annagoon uga jeedin campaign iyo istustus, waxaanu gudanaynaa keliya waajibaadkii qaranka. Meel emergency laga sameeyey dadka shubanbiyood ku dhacay lagu daweynayo ayaanu soo booqanay si aanu xaaladda u eegno, islamarkaana wixii dhibaato ee jirta dadka aanu ummadda ula qaybsanno. Runtii halkan shaqo aad iyo aad weyn baa ka socota, waa meel kasta qayb kasta waanu galay. Sidaa idinkuba arkaysaan, dadka halkanaa la keenayaa saddex qaybood baa loo qaybiyey. Qayba ay u bixiyeen dhakhaatiirtu, qaybta yalowga iyo qaybta cas iyo qaybta cagaaran, oo marxalada kala duwan ee qofku uu marayo shubanka loo keenaa. Marka waxaa jooga 12 dhakhtar oo ajaaniba, marka laga yimaado dhakhaatiirteenna iyo shaqaalaheenna caafimaadka oo khibrad aad iyo aad iyo aad u badan leh iyo waayo aragnimo badan, waxaa ku soo kordhay imika 12 ajaanib oo dowlado kala duwan ka socda. Marka waana ku samraynaa waxaynu qabanaynana, waynu qabanaynaa haddii alla ka dhigo, oo ummaddeenna aynu la qabanayno sida uu culaysku ahaa iyo sida uu Ilaahay noogu fududeeyey.
شافعي محمد إبراهيم تلفزيون عالمي جاي سومالي كيبل مقالة بورعي حارون تقبل كتودير.